السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي يا برلمان دي سلام يا ميل كستوتش وقتان با وحمد الله يا هاي ساعات كستيدين تهايبا حلي كستيدين تهايبا عافمات كوارا يا عمر در ان عدالة الدرادي بطني قال الله محا قربوا حصوب حيا إما كروا حصوب حي عاقلي عاقلي وسير لعاقلي استو وحي لعاقلي استو حكومة يدي لفت يدي سكول طول النور مركي هو ردي يعني كان خير أحمد دقح وعبني أيها الطنوح ساعد على الشركة صباح ضي وسارد حق بيشن لو ترني ولا عاقلستي دوام مقلسة ساعة عرش له الشركة دانيو حنودون النابوريين مالكش عالمية وين يا بنابا هو سيركي رايح حافظة يدي ليلو حتى هو سيركي مالكشيكا عالمية شو عاقلوها taasina way soo baxday shu wasiirada sheegantii mid walba wasaarad kale ayuu sii caagleystay uu sii xukuma tisaac cali shire afkiisa baad ka maqlaysa wasiirka arrimaha dibadda ee sheegantaa u dooran mashaariicaha iyo shirkadaha iibka ah ee dalka laga iibinayo ayuu sheegantaa ugu wakiil yahay wuxuu ruuxan waa shirkad caalamiya oo maalgashiga caalamiga ah aan ugu talagalay wasiirkii dhammaa ee loo magacaabay wasaaradda maalgashiga talume dewal caaglista jeegaan baan lahay taasina waa wax soo baxay lamaxaa wax soo baxaya ودعي عشان تعيطي وحن كل بوح wixii hore ka sii daran baynu arkaynaa de waxaan filayaa mirmirkan yaree xubin xubinta yaree ma wasiirkeeda dadka gulwadaha ee beelaha kale ay siiyeen shuu gabigoodu mushaharka unbaa lagu dhaqaata wasaaradaha uma maamula wasaaradaha gabigooduba ma maamulaan mushaharka unbaa lagu dhaqaata odaygii yaraaye sekada iyadii awqaafta diinta iyo awqaafta intii yaraaye sekada haydna waa laga wareejiyey mid kale loo magacaabo sheeganta bal cadaalad darradan idi ku eega dulmiga intan le والله رقي رقها حطي رقي رقها حطي ما انت تشوق لهاين ويسكي ورع لهاين بقى
والله حينيها اسك جير لهاي وحنا عيب بل مو ما ترقي عن قراني ما تشو إنك استور تعال كم يوارد عين ارتوحان إلى السمين هاتي أن أيتشوغا ركاسي ماما قشو حاي لا لذا لقو هوي رقي دي قاني با هوي دي لحلا هوي دي محمد علي با هوي دي دي بوري با هوي دي عبد علي مهدي با هوي دي حسين ديرا هوي دي محمد علي كارتايب أيا هوي دي ترقي رقا هابا صعودي والله هنا طلابة قاعدة كرين وضي عشان يري قورت كو قورت دي ماشكو حريصن قرطوة مرد حالة ووضو وارنبا بل ما حينو بل هرت عدالة عاوة إنك لحدي نابع عدالة وباح قورت دي كو دودي لهيد خيار والبامد والانو لحلاوة شوغة حلو حسكي علي النهاردة والله وبالله ما يروح بين يروح حالين بقى نمر كاسين ولا نرجع نش أترتن شكل ما يشان لقى كبح حي جورت ده حتى أنا قمت عادي بكم تروى وضع حال ولي بوضع علاج قاريهين انت كلا نواينا ما يريرو أنا وأحبابي بورو هينو مش شهر كاير قاطعنا لا بد كوني لا بد قلا طولنا أي كتهم وين هذي بقى أدون بورو مهيا يا خير طارة خير ولا يبغى واقعك وضع الحال كاسي نجتشو مرة طوحة جورت دي نجتشو جيب جود أنا شو بدي بدل صلاتي تن أي بدل إيشا ورقة سودان بقى بدل يا خير كوي بدل كره كيف يقول هلا وزير يا هلا بتر واي قلت له اكو بيشا سامي كده تقول لهي وحبطن بيتون لهي وحبطن بك هذا لهي عطيه رك رك ها تشوغان حابا ماشي اسكو رستا يجو با هن قفل كل شيء بيو قفل كل شيء هيبه بركه تروح كل طالنا يا خيرها انت شيغان تحين قلت سيدنا رضي الله عنه أنا رجعنا خير والله بسوي بده بدي أقول بواحد شو قام بده نوع وياي بقى أنا جرينا هاي وينه مع الخير كسر قضاء يين خير واحد خير واحد كم قيني هاي بقى أنا بقول وعقل يجي سوى الله بضاعكم يلا بضاع بقرة دولار نقطة بوك بوك والله والله يا كاباس السيدة لغا صفرة ما انت عوضيت بار يا ايان تخدا انت عالي مر كابل هرت خير كستبا دو ديسكو حساي واحد واحد لغا على علي وسي خدن اي تشيغانتو نغا صور لحو لا تيادتك ياس مانكا قول سيدة ما علي نو صحوة اي نو مصوحو لينه انا غا مدول با لحال كاريك نو وحي خير كلها قبيل كلام بوضلها أيا نوينا يرو أبيك أنت من الحربات يا كافر بس نمشي كيسوس كقاطع ما أنت وحلاس حين يوم على وح قلتنا هتلاس حين يوم حكومة كقاطنا يشنت كنا طلور قلنا كل جدوجي خير بور ما هيو ما لا يقان خير مركم حا marka oo horeysa ayay inagu jeegaanta dariiq u sii sameynay ay dulmiga u marto oo cid ku tiraaba ayna meesha sameynay golihi deegaanka waa wada arkaysa golihi deegaan ka waa ogti bal mid degmadu ka yimid dib ugu soo noqda oo macala xashiishka halaga guro markaas maayar xayar ee mushaharka cunaya ayaa gebigoodii
ee cashuurtii uma dacunaya ayaa gaadhi gaadhi ku laaluusha. Beel soo diratay iyo deegaan soo doortay midnaba warkama hayaan. Haddaynu inagu tuug meydan oo iimaanla aynu markii hore meel kastaba geynay oo aan waxba inoo tarin, maxaynu ku calaacalayna abaarta? Inagaa markii hore dooranay oo waxaynu geynaayeen u dhinahna kuma wax soo cuni karaya, kaasaynu codka siinaa. Laakiin mid ilaahay ka baqayo ummadii dooratay u soo adeegayaba meesha ma geyno. Inaga laftigeena dulmiga qayb la samaynay. Walaayaab, haddaba bal ummadii yahay bal caqligaagu intaad koriso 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 bal tuuji tuuji tuujiyo inaanay doorashada aniga dhacayn bay ila tahay. Waxay maanta laakiin aan maqlay iyo waqdhawaaqay golaha deegaanka iyo si baarlamaanka isu saaran. Ilaahay baan idinku dhaariya reerowa, ha soo xulanin mid iimaanle ah, mid xaqiinana doona deegaankiinana ka shaqeeya, bal reer kastooba soo xul. Ma soo xuli karayno. Imikaan arkaa qaar yidhaahda musharaxiin baan nahoo badanoo ilaa baarlamaankan isku soo sharaxayna. Bal aynu soo xullo mid ummaddu ka yimid ee u codaysay wixii xaqeeda ah raadiya, haddii kula deegaan tahay iyo hadday mid baarlamaan tahayba iyo haddii mid guurti tahayba. Taas waa taas. Dalkaa dhan meel fayow oo isidiraaxdo maanta halkaasaa, maanta halkaasaa fayowbu cadaalad lagu maamula. Dalkaa dhan kama jirto. Shacab iyo nooc kastay tahayba, bal car wada wada oo bal wadaadadii diinta bal waxaa soo aragtaan wadaad keliya la xukuumad waxnay wadaa waa qalad iyo ummadda ha ka diisa cadaalad darrada. Ma oran karayaan waa wada tuug. Mid walba 10 madarasadood buu leeyahay oo dan guuda oo garoomadii kubadda lagu ciyaaraya looga jaray. Ayuu inta iskuul ka furtay madarasada ayuu caruurtii doolarna ka qaadaa. Dabeetna ma oran karaba waa cadaalad darro. Xukuumaddu cadaalad darrey wadaa maba oran karo qofkaas. Waa wadaadadii diinta hayay. La hayaay. Marka waxaan leeyahay war dalna ma hayno dad hagaagsan oo waxaan ka diirayana ma arkay inay dadku iyaga ayaa dulmigan u horseeda. Dulmiga shacbiga beeray. Soo xaqiiqdaba doonaysaan shacbiga wallahi beeray. Fii tobaur haddii adeegsadaan shacbigu awood iyagaa u leh, wallaahi inaanu madaxweyne la tallaabo samayn kareen, wasiirna samayn kareen, mid kalena samayn kareen. Cidda u fududaysay waa shacbiga. Bal aroorta lixda gobolba mudaharaada ka sameeyaan, bal inay xukuumaddu ku qasbanaan weyda wax ay shacbigu doonayoba. Ala Axmed, Axmed maxaad leedahay? Baaskooladii qorgi labada weyn ayaa yaalaan been halkaan agteedii yaalaan been. Waxa weeyaan hadaba dowladda laguu sheegay iyo qaranka laguu sheegaya waa shacbiga. Shacbiga haddii ay noqdeen dad khiyaamadanba ka raalliya oo dulmiganba ka raalliya, dee waa ka raalli markay ka hadli waayeen ka diiri waayeen waa ka raalli. Waa laga arkayo muqadaraad jaad bay ayay mudaharaada yeen maanta reerkiisa. Bal caqligooda lidii sheegayaa
waa muqadarad waxay ay mudaharaadayaan. Sixir bar maad aragteen iyagoo ka mudaharaadaya? Miya aragteen iyagoo ka mudaharaadaya in xashiishkaa meel walba buuxiyey? Wado xumi iyagoo ka mudaharaadaya ma aragteen? Miya aragteen iyagoo biyola'aan ka mudaharaadaya? War ummadan baa xunuu Ilaahay dooriyey dadkii waddanka lahaa, waa inta ka tagtay iyo intii dhimatay, inta ka dhooftay iyo intii dhimatay ayaa waddankan lahaanayo. Dadka iyaga halkan joogay leedihiin diira diira diira, waddanka baynaanaan lahayn baan umalaynaya. Dadka caleen muqadaraada u mudaharaadayay way waayeen, oo caafimaadkoodana u fiican in la waayeba, oo dhaqaalahana u fiican in la waayo. Dadka u mudaharaadayay ee xumaa ee wixii kale sixir bararkii iyo biyo la-aantii iyo caafimaad la-aantii iyo waxaan ku uri nadaafad xumidii iyo wado xumidii ka mudaharaadi waaye ka war, ee iskuullada hortooda lagu iibinayay, ee garoomadii hortooda lagu iibinayo, ee ka mudaharaadi waaye, ee jaad mudaharaadaya. Ilaahay baan ku dhaashay dadkaas macaadi ba. Dadka haddaba beera xumaantan iyo cadaalad xumidan iyo waxaan dhacay dhan dadka beera. Hadday ummaddu isku duuban tahay oo ummad fikirayso oo danta dalkooda iyo mustaqbalkooda ka talinaya ay yihiin, wax kasta oo xukuumaddaasi soo jeediso oo qaldan ama cadaalad darro ah, inta halkaa iskugu soo baxaan bay fito baaruur lahaa. Wallaahi inaan nina ku dhaceen haddii taa ay samayn lahaayeen, nina kumu dhaceen. Haddaba wuxuu siyaasigani waxaan u samaynayaa dadkiibuu qaybay, shacbigaa la qaybay waxay yihiinba. Haddaba dalkan yaa badbaadinaya? Ma dadka noocaasa badbaadin karaa? Ma dadka noocaasa ayaa badbaadin kara? Ee wixii u dantahaana daawanaya, qusliya, sacabka u tumaya, muqadaraad jaadana oo caleen giriinana u mudaharaadaya, dadkan dubihii Ilaahay baa ku dhacaya. Dubihii Ilaahay ayaa ku dhacaya. Waa dadki waa dad Ilaahay aan weli jidkii saxaa tusin, bal dadki wiin aan caadi ahay baan kutusaya. Imika waxaan kula hadlayay, waxaan leeyahay dadkan ma caafimaad iyo biyo la-aanta iyo waxaanba ka hadlaan inta muqadaraad ka hadlayaan, bal dadka inuu waali baan tusayaa. Bal qofka weyne imika haweenka isu qoraya waa bugta Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Ma waxaan idhaahdaa muqadaraadka mudaharaada inaadeer? Ma waxaan idhaahdaa khamriga u mudaharaada? Oo doona baan idhaahdaa wax alla hadalka waa la iska oranaya mugti, wax ujeeda ana ma laha. Dadki way qaliban yihiin, maskaxdoodu way qalibantay. Dadka waxaan leenahay caleen ha mudaharaadina, 30 sano hargeysa bilaabiyatahay biyo la-aantiina ka mudaharaada. Mashruucii dhammaa ee la bixiyey 220 milyan ahaa halkeebuu maray? Maxaa uga hadli weydiin? Rag baa jeebka lacagta ku shubtay, markaasaa wasiir yar inta laydin soo diro waxaa la tiri biyo la waayey, ceelashu biyo maleeya, waxaan isku akhriyay. Taasaad dugsanaysa, jaadka oromadana waa mudaharaadaysa oo lacagtiinii lagu qaadanayo. Marka warhaba, waa wax lala yaabo.
marka ummada ayaa beertay waxan ku dhacayaana waxa weeyaan walaahi waa dembigii ay kala ay ku jiraan iyagu. Tuugii iyo siyaasigii xaqooda qaatay ee dulmiga ku kacay ee cadaalad darrada ku kacay ayay la safanayaan, oo qabyaalad kula safanayaan iyo waa reer hebel. Marka amarka sidaa tahay dee shacbiga xun waa tuug dala haysta, waa burcad dala haysta, burcad burcad Soomaaliland ku heshay weeyaan, oo weliba dalana haysta oo shicib taageera ah oo rakaaba oo sacabka una tumaya ana haysta. Marka waxa weeyaan cadaalad darrada iyo dulmiga jeegaanta maalin maalin ma qaadanayso, maalin wallahi inaan qaadanahayn hataynu runta isku sheegno oo aroorta hataynu ka mutaharaadno. 1930 Axmed Dhagax, Maxamed Muuge, Maxamuud Haydi, Macalin Haaruun, Miyu Hargeysa, waa lix degmaa mutaharaadaya Juun iyo Koonfur Bahreen. Meel kale baad iska daa lixdaa degmo haddii aruurta shacbigoodu ka mudaharaadaan, wallahi inaanu tallaabena bix qaadi karin. Hadday sidaa ugu dareeraan rasaas kasta loola dhacayo, wallahi xafiiskiisa u geli lahaa baaqa soo xara. Runta marka isku sheego, marka waxa weeye waa dadkan ayaan qalbigoodu saafi ahayn, ma garan karno in la falay si laga dhigay tiya, ma garanayno. Marka waxa weye qofna Ilaahay ma duleeyo, isaga oo isagu is duleeya mooyo, qofna Ilaahay ma duleeyo. Shacbigaygana anaga gacantayda isku duleeyay. Xukuumad kasta oo awooday doonta hal ahaatee shacbiga ka awood badan, shacbiga ayaa ka awood badan. Xukuumaddu markay aragto kii aad soo dooratay oo aada leedahay in meesha talo wax ma ka soo cuna, aqal ma ka dhistay, gawaali ma ka iibsaday, ee tuugii aanu sacabka u tumayno, kii xukuumadda midida daabkeeda ku hayana siday doonaan bay yeeleen, reerahoodiina way u qaraabakiilayaan, intii kalena cagtay saareen. Marka sidaa tahay miyaanay dadku qaybta ugu weyn kulahayn iyaga kula qaybta ugu weyn si ay yihiin ma garanaysid. Gaarigaa wuxuu yidhi waa horaan ka afeeftay afweyn oo laga raystay inaan guushu ahayn. Wuxuu ka hadlayay wuxuu yidhi guushu ma waxa weeyaan siyaad barayno aynu fidnayno meesha ka qabsano, anu taa guusha uma arkayay buuri. Marka meeshan runta markaynu ka hadlayno, aynu xaqiiqda ka hadlayno, ummadani hadday isku duuban tahay oo qalbigoodu isku wanaagsan yahay oo calooshoodu saafi tahay, wax walba way qabsan karaya. Hata inta siyaasiyiinta dabadooda sacabka uga tuntee jeegaanta la yidhaahday markaad iga reebto, inta kalaa wax kasta qaban karta haddii ay calooshoodu isku fayowdahay.
kii siyaasi ahaa sheegaan tahaa ee ummadda dhacay ummadda boobayey ee awooddii dowladda dadka ku dhacayay ee dadka ku dhibayey isagoo xaqiisiina haystaa, weliba wuxuu kuusoo adeegsanayaa qaarna casi ah oo dabadhilifiyaa buu kuusoo adeegsanaya, oo adigaagii dulmanaa ee xaqaagii uu ku takri falay ayuu weliba rabaa inuu adiga haddana kusii baabiyo, kusii jajabiyo si aan caqligaagu u korin ama maskaxdaada u fikrinba. Bar uu qada yar ku gumaysto shaqo, hebel baa shaqo la siinaya, hebel baa shaqo la siinaya. Reer kasta wuu qaybo, reer kasta inta qabqablaa ah ee go-aaridi karta ka kaca odhan karta reerka, inamadiisiina shaqaaluu ka dhigan oo meel uu geeyey shaqaalaha ayuu weliba ee ka wada dhiga, isagana aqal yar baa loo dhisay. Markay runtu ka hadlayn, xaqiiq weeye, ninka ay arkaan inuu mar walba hadlayo judhaba ee runta sheegaya waxay markaba kusoo qaadaan sidii waxa lagu nahay mashaqaad u baahan tahay. Adeer shaqo uma baahni, cadaalad baan u baahanahay qof odhan kara yaa jiriba. Waa maxay shaqadaad leedahay u baahantahay? Shaqada miyaad igi xigtaa? Waa wadankaygii, ciiddeydii, ee waxaan xaq u leeyahay baan maya doonayaan rabaa, ee beesheedu xaq u lahayd ma odhanayo. Bal iimaanka Ilaahay ka qaad. Wuxuu odhanayo haa shaqaysi, marka shaqada la siiyo buu isagiyo aankiiba ahayn intuu kugu soo noqdo ku odhanaya cadaaladda hala qaranimada hala ilaaliyo iyo nabadgelyada. War qaran iyo nabadgelyada baasad sheegayso ma shaqadan yare 150 dollar halka milyana ee milyan 500 aad qaadato ayaa cadaaladdii kusoo tustood oo u aragtaa inaad xaq ku shaqaynayso. Ninkii oo basbaas la soo mariyo ayaanbaa kugu soo noqonaya. Wuxuu u haystaaba shaqada yare la siiyey milinkii 500 inuu jeegaan u shaqeeyo qolo la yidhaa uu guryahooda ka shaqeeyo u haystaaba. Mas-uul reerkoodii ula imanaya iyo asxaabtiisii nabadgelyada hala ilaali. Marka war waa qaybi oo xukuntii, qaybi oo xukun waa siyaasadii gumaysiga ayaa ka socota ee qaybi oo xukunta. Ingiriiska waxaa la rag soo dirjaa suuran jiray bal reeraha soo maro oo cid caawo cid habeenkii waxanta. Markuu arkaa nin habeenkii guryaha marayo le war aynu gumaysigan iyo waxaan ku kacno oo reeraha dadka abaabulaya ayay laaluush jiray ninkaagta loo subaxnimad ku taga. Tanna waa tii oo kale, reer walba way yaqaanaan halka laga soo galo iyo cidda kicin karta way yaqaanaan. Haddaba bal odayaashii waaweynaa ee 60 jirka ahaa ee iimaanka Ilaahay ka qaad mustaqbalka ummadda dhan aan waxba ka qabanahay shilimada doonta hadda markaad halkan iska dhigto ee dhuuni raaca ah, bal dhallinyaradii waddankan mustaqbalka u lahayd ee jaamacadaha ka soo baxshay xaqooda ka tashan lahayd maya? Dhallinyarada laftigoodi waa biyo la cabsiiyey, farxal baa la cabsiiyey, mid waliba mid buu xulayaa, mid waliba nin buu xulayaa ama ka golahooda deegaanku u xulayaa wuxuu yidhaahdu raacaya ama ka baarlamaanku wuxuu yidhaahdu raacaya. Haddii dadkani caadi ay yihiin oo qalbigoodu uu ka fikiraya mustaqbalkooda oo ay ka fikirayaan waddankani inuu ciidani ciiddoodii tahay iyagoo ka tahriibin ay helaan xaqooda oy taa isku raacsan yihiin waxbay qaban lahaayeen, waxbay qaban lahaayeen, waxbaba qabtaan. Waa xaqiiqo. Milkiisyadan
ee dadku isku yimaadeen la fadhiisto. Mrs. Ward baa sheegaanta hadaba mijisada beelaha kale. Mrs. Ward baa midtaba dhilifa oo lacag qaata ay ku qorteen u jooga barka war waana inay hebelo weyntiina isku reerka ah mid ka mid ah. Dabeedna Mrs. Kayer go'aanka yaris ku gaadhaabay markii madaxtooyadii buu yaalaa ama qoladii jeegaanta loo geynay. أمر سبحان الله شيء أنت سرتي إذا لما كان هالك من هليس أنت كله إيه أنا شيء أنت هاي هاتي كلمة عاوز سيرهان والله هو حيا مدح تويد يلا أما جروه دي يلا cid alaala cid maanta iyaga sirkaaga keeni kartaa mishto ma algabadhaad ka qabtaan kaaga keeni kara iyaguna raggeenniibay adeegsanayaan sulaatiintiibay adeegsanayaan marka warama adna gabadh aad qabtaana sirkaaga keenahayn iyaguna salaadiintii beelaha kale adeegsanaya waa wax lala yaabo waa wax lala yaabo wallaahi siyaasiyiintii beelaha kale way adeegsanayaan salaadiintii bay adeegsanayaan war meel aanay naga soo gelin war hablaha aan jeegaantahayn bay macalino soo adeegsadaan dalka gudihiisa يعني هو وطن وحنا كله وطن وحبا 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 سيئة وحبا سيئة وحوي مركب وحلا يا حي ومطن أغلى جاك أغلى جاك كفكر توس بان كله توس oo dulmiga iyo cadaalad darradan aad tiisii aad baridiitay mid ka daran baa socotee ma naftiibanu maanta jeclaanay waxaynu usoo dhimani inaynu usoo dagaalamayn maanu cadaalad hayn waxaynu ka dagaalamayn mirsiyaad bar aynu uma samaynahay been baynu sheegin boqol wax oo ka xun baynu samaynaa haddaba boqol waxoo ka xun ayaynu samaynay ma oynu maanta samaynay aynu isku quudhnay maxaynu markaa ka hadlaynaa waxaan cid kalaba halkaas ka dhigo arabiyka xajis waxay dadkii noo dhinteen maxay madaxdiinii iyo raggiinii usoo madheenay u dhinteen malii sheega wixii ay usoo dhinteen ay naf iyo maalba u quureen ay u hureen naftoodii iyo maalkoodii maanta wax ka xun baa lagugula dhaqmaya hadaba wax ka xun baa maanta lagugula dhaqmaya waa wax aad ka dhiidhihi karto maalin kugu qaadan mayso haddii aad fadhiga uga kacdo haddaynu maanta fadhiga uga kacno maalin ulahayn aynu qaadin cadaaladaas aynu doorinayn maalin baynu ku helaynaa sinaanta iyo xaqa aynu raadinayn maalin baynu ku heli karnaa haddaynu xiniinyaheena ku xisaabtano
markan waxaan ku hadlay waxa weeye si caafimaad qabta hadaad xaqaaga u raadsato adiga oo xiriyahaaga kaashanaya ilaahayna isku xiraya waxaagii waad heli karaysaa maal. Wallaahi hargeysa Carab hadduu aruurta kaco oo isagoo isku duumo ayaan waxaan ku ruuxiisa la haysanahay. Ta waa annaga eeganayno un wasiirka dee bisha Ramadaan bilaa belkheyr yidhaahda yaa aruurta waa ciid ayaanu eeganayno. Marka war 150 inan oo Carab waxuu maanta ka shaqeeya hargeysa ma jiraano dowladda u shaqeeya. Waxaanu eegaranaa deegaan maynu wasiirkii yaraa kale dawa ka Sacad Cali Shir Caadilistiiba bugbug waa warte waxa laalo waxaanu eeganaa ma jirto waxaanu eeganaa ma jirto waxaanu hargeysa ku qabnaa ma jirto waa wax la yaab wasiirkan diintii awqaaftana beelba lama siine waa xubintii wadaadadu ku leeyihiin wadaadadana soo xushay ka marka horeba tiran ugu jirin isagoo uu cadi wax ugu dhaanay aniga deebe beel kama socday aniga wadaadada leh wasiirka laakiin kii uu nasiiyay waa ka Sacad Cali Shir Caagalisti sheegantu Caagalisti yaba waa amuur iyo qiso wax allaalo waxaanu eeganaynaa wadankaa dhan wallaahi wabillaahi watallaahi inaan jir marka war waan la yaabay waa naftan arab midhihii jannada kale macaanaatay ma koo gubatabay nabadgelyada meel ku sugay garan maan sa waxbaa naga siiya yaa naftan arab midhihii jannada kale macaanaatay ma koo gubatabay nabadgelyada meel ku sugay waa wax la yaab no battery please charge power off marka runta aan ka hadlayno aanu xaqa ka hadlayno ee cadaaladda ka hadlayno wallaahi aruurta hataan isnaaxna sidee tahay ugu soo dagaalama oo xaqiina doonta wallaahi hadinaan ku shihidna macluu wax xalaal bay noqonaysa dawaay waxaan meesha lagu hayaaba meesha wax aan ku haynaa ma jirto iyo waxaanu eegna toona marka waa sabab haddana waa annaga aamusan uuneed mowdo warma Sacad Musa waxay cunayaan aanu ilaalina haddaba talo wale waa cajiib inaad fadal inaan saaxiib halka aad ila inaa fadal waxde inaa fadal waa askari isaga waxa maxaan ka odhan bade waaba askari la amree waa askari la amree waxaan idhahaba garmay wasaarada wasiirka arrimaha gudaha amraba marka sidiisaba askari waxba lama idhaah maxaan askari ka odhan ba waaba la amree waxa weeyaan hadaba nin sheegaan u shaqeeya rajaba ha ka sugin hawna qaadan inuu adiga ku shaqo tagi inuu adiga kaa shaqeeyo ku shaqo tagi nooc udonaha ama janan ha ahaado ama wasiir ha ahaado nin kasta oo jeegaanta u shaqeeya wuxuu ku shaqada lagu siiyey inuu beesheeda ka shaqeeyo furfurkeeda iyo kala daasanaanteeda ayaa shaqada loo siiyey haw qaadanin nin adiga ku maqan ha ku xisaabtami intaynu nooc caasoo miiran ku xisaabtamaynana wax rajo ah oonu leenahay ma jiro tuug xun oo laynaga soo dhex xushay oo la ogyahay inuu kaasi dhuuni shaac yahay uu caado qaata yahay oo innaga laynoo soo diray wixii la soo siiyey ayaanu reerkeenna u aragnaa inuu sacabka u tumayna oonu ku xisaabtamaynaa weliba waa ka ku dilay
inaad fikirtaan oo tashataan waa ninka burburiya. Cudurka reerkaa gala ee talala-aanta ku rida iyo tafaraaruqa waa kaa xilka la siiyey ee lagu soo dirayo. Ninka ku burburinaya waa kaa. Kii baynu moodaynaa in reer wax la siiyey? Marka warraba, waa reero un waxaa ku xisaabtama nin sheega aan u shaqeeya, anu runbaa idiin sheegay. Reerkiina ilaaliba ayaa la idhaahdaa. Marka horeba waa lagaa soo xushaa, bal imika inta wasiirada beelaha kale ee Ilaahay baa idinku dheershay. Midna oo wax diidi kara oo odhan kara wax oo waxaad waan diiday odhan kara inaanu jirin baaba oo lahaya. Marka war, mid aan la soo adeegsanayn oo adiga lagu samaysani maba jiro. Bal aroorta reer waliba labada wasiirad leedahay, bal aroorta inta salaadiintii iyo madax dhaqmeedkiin iyo geebigiinu beesha inuu soo raaco, bal labada nin ee beesha ugu mutacallinsan ee ugu xiniyaha badan leh intaa soo kaxaysaan, bal u geeyeen bixu waxaad ku tidhaahdaan labadii afarta wasiir ee leenahayba labadaana ugu bedel kama yeelaydii. Kama yeelaydii wuxuu arkayaa labadani inay laba reerkoodana wax u goynayay yihiin, cadaalad darradu wadana kaa yeeli mayna odhanaya ayuubya. Markaa nacaskaasu doonayaa wato, markaa reer walba horta nacaskaaga sacabna ha u tumin, halkaad ku aragtana weliba ka eri. Waa kuwiinu gumeeyey, waa kuwaas. هلا السلام عليكم. السلام يا عبد بريو. ما مغلى صح. عاد بنك وصل علي ورور كيدي. وري احمد قولي. هنا هذا في عن طاي. ايوه. الحمد لله هذه يا بنو في عن ورور كيدي. والله هنا هذا بقول كي وبقول. قاعد هذا راس سمر اي ما نكح الله نابل عاد قلنا وحيد. قيبت هذا. ورادين ارتين. عدالة درهد نيورت إلهي بي عدالة اكتت الله واشو باشي عدالة درهد صو مدري إلهي بي اكتت الله إلهي دن كنتو عدالة درهد عندكو هايو إن قف سي عدالة وحق يبنك رادو قل مجرو وانقر لكن دن يو صو مالدو حيتر هذا إن وحا ايق يو حنا كسو كيب صو مالد سوي ديسا إن واد اكتها قاربنا إن كنا الله هاي جيس كاف يباتوينك كترا محاها دن iyo sida waddanku uu yahay Soomaaliya aan ku arkala nahay. Marka hadii la yiraahdo imika in waxaanu nin baa kursiga ku soo baxay waxaan wax weynayn inaad ka bixin ilaahayna de meesha isugu qoro saaray amba xarana ku helo amba xarana ku helay Axmedo lagama hadlayo eeg inaad bixin maxaa kursigan ugu fuulay lama laha. Maya waxaan ka hadlayaa inaad sideedaba waxa weeyaan ninkani shan sano nagu leeyahay shantaas neex haday inaanu ka tawaabushaysano oo ummadu shantaas sano ee Muuse Bixi ee dambe laga tawaawushayse mooyaane in hadda laga calaacalo oo la yiraahdo jeegaan baa wadankii haysata, jeegaan baa wadankii haysata. Inaga lafteennu haddaynu jeegaanta laga soo horjeedsado imika ciro iyo ninkii qoloyinkan garxaysiintan iyo arabiyintan waxaan ay wateen uu wadanka fuulo iyaguna way ka soo horjeedsanayaan yuu xukumaya markaa ciro inaysuga cid xukuma u baahan yihiin. Axmed ow dhegayso aya meesha la iskuma hayo ima xukumi kartid horta eray la yiraahdo meesha ma yaalo way Muuse wuu xukumi karaa, Sacad Muuse wuu xukumi karaa, cid kasta oo jeegaata wadanka wuu xukumi kartaa, xaq bay u leedahay. Maxaa la diiday markaa? Waxa la diiday yahay waa cadaalad darro. Ummadda dalkan loo soo wada dhintay beelaha Soomaaliland way u soo wada dhinteen saamigii aan ku lahaa imika een xaq ugu lahaa aha inaan ka helo weeye talaysku haya waa taa war cadaalad ilaahay baa cadaalay laakiin uma taada cadaalad ku dhaqbaa lagu yiri haya
una xaqsoor oo wixii xaq ay u leeyihiin u qaybi way bal iminka muuse bixi markaan eega beesh sacad isuga soo jeeda aniguna nin carab aan ahay iigamanow dagaal badna inaan weliba kaga dhimasho badnaa mooye maanta haddana wuxuu ku leeyahay 76 digreeto oo heer qarana aniguna waxa ku leeyahay 4 digreeto wadanka way taas xaq miyati okay xaq maaha oo cadaalad maaha laakiin su-aashu waxay tahay cabdixakiinow su-aashu waxay tahay ma muusa magacaabay mise markii hore muuse aanu meeshan joogin ba saacad isla joogu haysiin isu xaggeynu ku maqnayn markii meeshan qabsanayeen maxaynu uga doodi weyday markaa hore anaa kuu sheegaya aye muuse soo imika muu iman a koob iyo 20 xil buu beeshiisa usoo kordhiyey way wani horaba anigana 9 xil buu iga qaaday hadda intu xilkayay way cadaalad adu meel u aragtaa maya maya cadaaladu ma arka laakiin waxaan u arkaa kale meesha yaala iyo cabdixakiin cabdixanow meesha markaynu cusbiyo haddaynu reerreer wax ku qaybsanayno oo loo qaybsanayo carab iyo hawarawal wax loo qaybsanayo jirxajis iyo habar jeclo wax loo qaybsanayo oo reerreer wax loo qaybsanayo waa cadaalad darro laakiin haddii wixii asxaab loo qaybsanayo horta inaad dhegayso haddii wixii asxaab loo qaybsanayo oo asxaab wixii loo qaybsanayo oo meeshii ninku dee ciddii u codaysay ciddii asxaabtiisa hayd iyo ciddii xusbigiisa u codaysay buu xil siinayaa waata koobaad waata labaade tana haday dihiin ma garanaysaa muuse cadaalad meesha kuma hayo waxa weyaan cadaalad muuse kuma hayo laakiin cadaalad darradii ay ku dhacday deelaha aan isaaq ahayn bay cadaalad darada ku dhacday hare laga xigaa in kuwa laga doodaabay ahayd in isaaq kala doodo oo arab madaxyarlasiiyeyaahay horta waxaan kuuli waa si fiican aye xilka aad qaranka dalkaaga aad ku leedahay iyo maskabka aad dalkaaga ku leedahay iyo codku way kala duwan yihiin way haddii aanan hal cod siinin xaq baan ugu leeyahay dalka way somalilan beelaha somalilan way isku yimaadeen qaran baa heshiiyey qaranka qarankani wuxuu ku dhismay ee uu ka yimid beelaha somalilan way beelaha somalilan markii ay qaranka dhisanayeen bari ilaa tu galbeed way isku yimaadeen aye may odhanin cidda dalka hadba qabsataa sidee doonto ugu takrifalaysa way daamiga dalka macal waa la qaybiyeyba way sidiisaa loo qaybsaday saamiga dalka aye wixii qarannimada somalilan ku dhisantay beelaha somalilan ay ku qaybsadeen muddo dheer wa laguma dhaqmin waxaa lagu riday ceel way maxaa lagu daweyn karaa marka hadda waxaa muusebinaynu dagaalano inu qoriga qaadano oo wixiiaanu soo dhimanin cabdixakiinow adigaa jabhad ahaanti inuu soo dagaalamae may eeg muusebixi mid doortay iyo mid aan dooran maanta isa madaxweyne u noqonaya mar hadduu kursigaa qofku fadhiisto warun uma noqonayo madaxweyne sacad muuse keliya waa xaqdara inuu dhaha sacad muuse madaxweyne wah ye umaba ahaa iminka adun baa ku riixay isagu umaba aha daynade anaa kuu sheegaya inuu yahay yar baan kaaga soo qodanaya inuu yahay baan kuu cadaynay way anigu matalan bool baan kasoo jeedaa aye markaan iminka madaxweyne noqdo anigu beeshaan ahay inaan sad u sad kordhiyo maaha waa inaan beelaha kale labada sad u badiya aye haddaan laakiin beeshaydiun ku mashquulo ee ma noqonayo in somalilan u siman eeg marka lagu leeyay waa madaxweynaha somalilan u siman lagu leeyahay waa in ummadiyada walaal beeluhu u sinaadaan ilaahay baa ina dilayay ilaahay baa ina dilayay tamana hadlayo beelaha isaaq u keliya laakiin waxaan ka hadlayaa beelaha intaas labadaa nimankaa hagbadda la baxayo jeegaanta inta aan ahayn dalka way ku dulman tahay in badanna weliba way xaq dhowr
haddii cidu dulban tahay dulbahanti iyo wursangeli iyo gudabiirsiba meesha ku dulman oo isaaqu ay isu kala feeraariyeen oo habarhabar u kala sheegteen oo iyagu ay isu qiimiyeen oo xiriirkii wanaagsanaa iyagu ay qaateen waa ta koowaad. Ta labaad waxaan aaminsanahay waa reerkan haddii labada reer haddii jeegaan la baxeen labada reer Soomaalilan oo dhan kama badnaa shantooda sannaha la siiyo muunta sacad musaa kuwada taxo habarta ilaha kuwada taxo wuxuu doona ha sameeyo waa shantiisii sano shanta sano sidii meeshan looga dejin lahaay qaar cadaalada idinku oo cadaalad keenaya meeshan loo keenilaa fulogeed in la gala mooyaane in hadda iyaga lagu mucaarido oo la jijitaba xaqba loogalaa wallaahi eg mucaaridada lagugu mucaarida waa laba nooc bay kala tahay way midi waa mid reernimo laguu diiday rumee xilka ma qaban karti way midna waa mid lagu leeyahay inaadan xilkana qabo bal ii taliyo laakiin cadaalad iigu tali waan kugu talin waaye cadaaladii baan kugu talin waaye maxaad samaynaysaa markaa maxaynu qaran ku noqonay waxaynu qaran ku noqonay berigii hore qubrigii hore xabad baynu qaran ku noqonay laakiin hadda fartaasaynu qalin ku noqonaynaa fartaada ilaasho maalinta muuse bixi shantiisa sanno u dhammaato fartaada ku bedel adigoona hanjabin adiguba waxaad aaminsan tahay nin kastaba shanta sano fulo sida doonaha ku tagta falaa taaganta miya maya ma aaminsani laakiin deenaadar wixii baa daadanaya wixii soomaalilanti imika caya kuma taagnaa hadda imika caya kuma taagnaa dagaal suteeya meeshii laga abaabulaya waxaa laga abaabulaya waxaa laga abaabulaya dagaalkii garxaajisinta iyo berigii maryaloolkii uma baahanin baraadar waxaynu u baahan nahay nabad baynu u baahan nahay axmedo qaran maxaa dumiya qaran waxaa dumiya cadaalad daro umadu tirsanaysarag cadaalad waay sida cawsha kale yaa bal iminka adaan ku dhibi haddii cadaalad darada lagu sii wado waxaa imanaya marka dambe cadaalad daradaasi inay burburi nagu kati waar ka daabaanu anagu leena cadaalad daradan dalka aad ku xukumayso oo adigoo kursi waa shan sano kalaanuma kugu darayna cadaalad ku xukun baanu leena inaadeer anugu I don't know hadda muuse bixi waxaanu u muuqdo inaadeer anugu ma garan karo laakiin markii siiraanyo waddankan uu joogay cadaalad daradu waxay kasoo bilaabantay siiraanyo markuu meesha haystay bay cadaalad daradu bilaabantay oo waxaanoo musuqmaasuq bilaabeen oo waddankan la cunayaa bilaabeen oo dekedii la iibiyey oo meel walba la iibiyey waxaan qabaaba muuse bixi intan iminka uyinbu wax kontrool karaya aguu ka kontrool karaya waabad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda oo kula shirkada dalka dilaalka ka ah ee dalka loo soo marayo ayaaba shirkad caalamiyan soo furnay oo ahn oo baayac mushtari oo dalka ka baayac mushtaraynaysa taasaagu eegta waxaas waa haraagii faqashta waa haraagii siiraanyo waaa waxaas waxa weeyaan waxa weeyaan waa inaad waxa weeyaan waxaas waa haraagii siyaad iisheega siiraanyo waa waxay soo xidhay ninku seediga waa siiraanyo isagu ay soo xidheen weeyaan ma aha wax ku saabsan ninkii laa jiray marka ani warhalakoonu badina halmid baan kusoo gabagabay wallaahi maay axmedow daacad eeg xaqiiqdaa loo soo noqda wasiirka arrimaha gudaha oo fadhiya wasaaradda muuse kasoo horjeeda marku uu ku hadlayo leeyahay dalkan shirkad caalamiya hadeeg oon aniga iyo beesha wakiil ka nahay oo heer caalamiya oo yani wixii dalka shirkadahaas kontaraad la gelayaan ay anagayna soo marayaan shirkadan bay soo marayaan waa shirkad dalkeenii iibgeynaysa markuu leeyahay isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah muusan ilaa imaka aanu ku hadlin meel waxuu ku raacsan yahayd adinkaasaad eegan lahayd saa ku hadlay maya horta kaalay horta sideedaba niyo hay-adaha constitutionka dawladdu wax qolo waliba shaqay leeday nimankii baarlamaankii adigu aad dooratay ee aynu dooranayn codka filayn meeshan geenay waxa weeyaan waa shaqadoodii waxani waxaan shaqadoodii iyagaa gabay shaqadii baarlamaanka inaynu muuse bixi dhakada ka saarna maaha waa shaqadii baarlamaanka inay iyagu daba galaan war wasiirku horta walaal eeg kontaraadada lasoo xukuumad baa keento baarlamaanka soo hordhigta aye baarlamaanka ama hansixiya ama hadiida xaq buu leeyahay aye bal wasiirkaagii arrimaha dibadda
هيا هيا مايا السجل waraniga waraniga niyo wax aniga danteeda ama taqaana aniga waxa danteeda waxa la yiri waxa ugu shaa u dana ayaa ilmahana u dana bay Soomaalidu tiraahda aniga waxa ii dana adeer hooyada ninkii qababa waa adeer ka bay Soomaalidu ku maamada meeshan amba cir ha fariisto amba muusa ha fariisto amba ninkii ha fariisto aniga waxa ii dana nabad bay dana nabadana inay cid ku ciyaarto oo la agmarmaro inaa rola way dhibaysa nabad maanta la helaya oo sidaa ku sii soconaysa xaqiiqda ku sheegaya maanta ma jirayso de marka ma suurtagal baa inaad yaro dagaal sukeeyo dhig sukeeyo faraad dib ugu celinaynaada wax eeg wixii dagaalka aan u soo galay shalay toole ee u soo dhimanayay inaad dalkayga cadaalad ku helo ayahay sacal cali shuruu qaramada midoobay markuu leeyahay waddankii waa kugu dul iibinaya maxaan u soo halgamayaa waxaad u soo halgamaysa adigii caruurtaadu meena nabad ku saaxataan oo nabad ku toostaan taasaa miyima may caruurtaydu mustaqbalba ma leh marka dugsiga sare ka baxday way tahriibaysaa way tahriibaysaa inaad yar way leedahay wallahi inaad yar way leedahay wallahi inaad yar way leedahay wax weeyaan wadanka ay naga ciyaarina war wadanka inagu naga baabaaya muuse waa oday waa sidii dadka ahmed ayaa ka soo jeeda warsha kun oo inanba hal sano inaga wada tahriibay oo shaqo la'aan uga tahriibay wadanka maxaad soo dhimanaysaa maxaad ahmed taas ku sheegay Soomaali laan bay la qabaan shukr oo saacad musiibo way tahriibeen 17 kun oo qof oo shaqaalaha maanta bash saacad uu ka shaqeeyaa Allah baqali ku tan baa shaqeeya taas cadaalad waa aragtaa waa inaad yar ma waa rato cadaalad bad cadaalad rawi jirta waa beeru ma soo dhimanahay waa wuxuu jiraan laakiin sida moolisan ma aanan ee dalka walaal yar ma soo dhimanahay run baan ku wada hadlayna waxa uu soo dhimanay inaan cadaalad helo xaqiiqda helo ayaan soo dhimanay laakiin yar ma soo dhimanahay baqool waa la tirakoobay beesha arab shaqaalaha ka jooga dalka wuxuu noqday 138 138 kii ku tabiya 20 muslim ka soo eri bal waa ku sheegay wallahi beesha somali ka soo jeedo oo si beesha somali ka soo jeedo cabdallaah bakar oo hal xildhibaan soo saarta ayaa wasaaradda maamulka kaliya waxa ka jooga 374 qof magaalo xalay saamu soo xiray oo dhumina dowladdiina ugu soo dhumanayaan baad leedahay meesha gunta laga soo wada bilaabaya baasha maanta maanta hadii indhaha la iska arki waayay xaqay tigisa gunta laga soo wada bilaabaya ayagu salaam alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam salaam alaykum nadar ay aad iyo aad baad salaam alaykum kulba mid xilsan oo sida axmed ay soo galiyay maxaa garanaya la jeegaanta aabihiinba so yeah maybe sugu aan baare moobil kuwa habeenkii soo dhex geli jireen sidiisii ciyaarihiisii buu bilaabay ciyaarihiisii wallaahi dadkii horta waxa lagu buufiyey waxa dadkii laga buuxiyey shay la yiraahdo nabadgelyada ha la ilaaliyo waa nabadgelyada la leeyahay ha la ilaaliyo waa beesha sacad muuse ha la ilaaliyo taana maanta ka yeeli maayo nabadgelyada sheegista ay markan xaqiiqdaas ku sheegino bal may wax kastaaba maanta dumayaan maxaa iga aniga maxaa iga dumaya
boqol iyo konton inoo shaqaalaa baa igu jooga, boqol iyo konton kabaa runtaa suuri hadduu doono. Haddaan xaqiiqda ku wada dhaqmi weyno, oo waxaan xaq u lahaa aan indhaha la iska tirayo oo beelihii Somaliland oo dhan mistaa u dulman yihiin, nabadgelyadeeda Sacad Muuse wax keligii ku helayo, weliba bararaqda halkaa la soo fadhiisanayo. Maxay sheegaysaa? Wargunta kasoo wada bilaabana bahasha guntaa laga soo wada bilaabayaa kii ku ladnaaba halkan ha ku leeleelo, kii boqol kii 17 kura inaan u shaqaynayeen ayaan weliba isaga la baraya. War nabadgelyada haynaga dumine, cadaalad ma ku wada dhaqanaa? Imika waad arkaysay dalkaa dhan balbiyihii 200 iyo intaas oo milyan ahaa ayaa wasiir yar lasoo faray, biyaba waa la waayay, inta lacagta jeebka laiskaga shubtay iyo bilaa iyo baas marka warraba cadaalad talawaati marka war meeshan ha lagu kala dhaqaaqo. Ama qaranka Soomaaliland sidii loo dhistay ayaa lagu soo celin doonaa, ama waa lagu kala dhaqaaqi doonaa? Balkaas wuxuu soo qoray arabka wuxuu soo S B I da kama shaqeeya, war S B I da ma Muusa leh, waa caqligoodu waa kuwa, waa shirkad madax banaan, shaqsi adigoo kale abaala cidu doonu qoranaya, maaha wax Muuse biixi leeyahay, wax Suweer awo leeyahay, wax qaranka Soomaaliland ay usoo dagaalameen damaha war S B I du. Shirkad kama hadlayna adeer, qaranka Soomaaliland loo soo wada halgamaan ku hadlayna, xaqiiq lagu lahaa. Qaranka Soomaaliland ayaa laga hadlayaa. Markaas wax kale markaa jeegaanta wax kale u sheegu karin waayo, shirkad ina gele arab leeyahay buu leeyahay, arabu ka shaqeeya. War qarankan buu arabu soo dhintay, adiga fitadaadan had iyo habeen difaacayay, adan dhiiggaaba igu yar kicise, had iyo habeen adan ku difaacayay. Magaalo kasta oo Sacad Muuse degan 100 nin oo arab ayaa soo dhintay, ayaa nagaga soo dhintay. Markaasaad maanta ay leedahay war qarankan baan xaq u leeyahay aad joogto. Markaasaad leedahay arab S B I du ka shaqeeya keligood, war S B I da nin shaqsi baa iska leh, gaal iyo muslim kii doona u shaqeynaya. Qarankan weyaanka laga hadlaya waa ciidan, ciidan loo soo wada halgamay ayaa laga hadlaya. Qaar dad badan buu diidaya, maxaa sameeya falo sheegaan baa waxay usoo furaysiin kaar qabooyinkaas kaasna buu diiday aqbal itila dadkiiba kale bar buu diidaya ya war khayr bal waxyaabaha wadanka jira adigu bal wixii fikirkaaga ka dhiibo kulli aad caawin noo dhegeysanay. Waan ku dhegeystay waxoogaa dhowr jeer horena cajaladaa duubtay baan arkay, ma garatay amin. Marka waxa weeyaan iyo wax kastaba siduu inankii iminka marka dhowed ka baxay Axmed Magaraas inaad nabadda macaan adigu weliba si gaaraad ugu soo dagaalanto dhiiggaaga iyo naftaada ugu soo hortaan nabadda macaan. War nabadda maxaa horta eeg, horta bal waxaad ogaataa war cadaalad baa ummada deeqday, nabadi ma deeqdatee? Aad iyo aad aad iyo aad, laakiin inaadan ogow naftaada adigu shaqsiyan dadka kale markaad ka timaado waxaad ahayd nin usoo halgamay wadanka soomaa. Haddaba tii uun halkii ka sii wado
إن أدتك توصي صعود وناك أوكي هالكي وحسي وضعي ما أنت الشعب يجي أمسو هالدم يجي يجي أمسو تادي أيها الربع مر لبعضين عدالة هلان ومر لبعضين حرية إن هذا العدالة ده مركها إمكها إمك إم ما أنت هو بيسمع هاي صنور تي هروي كده وأنت مكرسة ما أنت سكر ما يحكو صحي كرنا أدقونا أدقو صحي كرتان شرفية ما قعكو يالن كرتان مكرسة ودن كنا ودن كنا شو بدن بعد سوق ليسيو أو واحد كاسو قال وقت بدن دليل نماذج هذه مقرنس سو ما تقرن صايم ككل ما حضنا هاي نادر تلك هو نسوا هالقمة شكلنا ليه ما هو كله وان هذا كوشي جاي نسوا هالقمة تواني كوشي جاي بكل ما ها هذا كشخصين ونسوا هالقمة هو أنا جوان نجد دون شكل جاي ريرة شقاد إيه وارسوا هالقمة شكل ليه ما هو كله هل كان إكس كديك بشقادي هي أنيكو أو أنا تاكرين بنهاتنا الله عدالة بنانا بفربا أو تيقظة والله عدالة دم بعدت كلام تيقظة أديك يا عد كستو أو ودن كنا والب عدالة بعد تيقظة سدوا إنا كيو ربع شيء جاي تزق عدالة وسيا عوش خلايا عبالي والله لكن مدحويرها ودن كك أنت عصوب بيروت أو سومالي لأن أيو كرسي أي وضع الله هاين عدة دون تهاو الله يسي أيو كفر يا سيد دورنا هكوي ماتي وانغرتي هتان كورا هذا وا قرض هتان كورا موسم هو قفصين وا قرض وحن لكن كربا موسم اللي جي قال وطنك هستي ها يركض هل وسير أو أبو وسير كأبو خاصية أي لها بيش إذا ما سويت هذا وانقرض ما أنت أنا بيش أبو بدن وا بيش بالحوينا هستا صح بيلا أنا وحمة بهاي سب بتشيره كيف يقول جدا؟ هيه؟ هل إما كبيش كبوي كلها تكون سوق هذا لحد قبل إيه وين بوي تكتها هل وسير تلك كمالها؟ صح. والظلم يابا. وارم وارم. مرك الظلم قال لي إيه جاي؟ خلاصاري ما يلو قرن ما يتشجعن بس مس إساق بس مي بالقرن اسمه. مرك الله حوي موسى. شيعان يوحن السجع يا بابي كرا وطلق كذي كرا كرا نقص مي هاي أو بيله سومال إلى أن تمت كرا أيه الخلاص يا أمي فتوى شيعان على كده هاي شيك خلاص شيك كل قصة هاي شيك خلاص شيك خلو قرا عبد شيك خلو يرجع شيك خلا عن أقصون قندونا dadkii Soomaaliland waxa ku weynaatay nabad gelyada hal la ilaaliyo wa nabad gelyada maxaa la waxa ka horreysa cadaalad hal la helo haddana cadaalad waayo oo dalkan cadaalad ku waayo wallahi waan ku dhaartay caawdi gaabay ku xasanay taade inta halka kunta ku dilantaan quri qaato kunta baasta oo soo mariyo in casir kale iskeli doon kali geeyba nabad gelyada buu baabinka hanus ka bareen عدالة عد نبت قليها الله يهلا نبت قليه ذي نوع العالية ونبت قليه ذا الله ما إلى علينا نبت قليه خير وحقنا يان ومتى كنت ظلمي يان وحد عام تقال لو مسوا هالكم هين أو بقولال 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 وما يسوا لي من هين عدالة هو تكلمها وروح كلا لا جمرخ وحويان وحين من هين صحن كاير صحن كاير يك عنت اللي ود قليبن طلكن من في عيسى يمسك بكيسة بحر لوسنا هلا كلا بس ذبا توحي روان نفرحينه هلا كلا بس ذبا لبم لها لكن وحي بون كود خذني يا والإلهي بنتك إلهي حن بنت سكوت شيءنا
وحوين حقيقة عين كهذلنا ما نحب بيتاج أنت هاي واحد أفهم أولاد ما أحبك هذا ما تفترض منه كاك حاسة والله يبان كل أرتي على ذا واحد هالكاتشي أنت كدفاعي ملا كار أركيو أنت أنا أقول تقطع والله إن تبغى سعر ده طبعا كو لو أعطانا كو أوقف يو بيجي فضلنا بعض سومريو وعصر كلا سكلت ده خير ولا بس كلو ina yar oo miiran oo harkuma aha ayaa wuxu raba inuu anaga naga dhaadhicin ee kaliya la ilaalin warna bidgeliyana la ilaalin ma iyo beesha walu kala tagaya xiniyaha hadla haddu isdalka ku difaaco isku difaac نو ربح حنيها أولي هاي أي تيجي ساسكتا أنت هالك هالك عايز تمسك بالبريت ولا هلا يدين حلو حقيقة دي تيجي سا حقيقة دي تيجي سا دو مركا والله كسي هرقة حيصة فك بس كوا حيصة تاني ناتك روح أصل ميران بساس ميران يو بانكاب ميران بانا سوهر سكلي ان وحا مركار حقيقة لقوا هذا حظ يو هكذا جبتان محي كذا جبنا يو وحكذا جبنا يو حاران تاع يطول مجاها هستان بيوز الدفاعية حاران يطول مي أي وضع هستان أي خبرين يوز الدفاعية وليبه حتى بقى أنا بطل من ما شربناه وحنا شربنا وحي حق له لها يوم وطل كان إنه عدالة هلا عيال شباب طل كان هدي عدالة دي سلوال نك عدالة دي ديتن أي بقى عيل كفدي طل كسومالي لا وهو حقيقة تاس أما كجو أما هكجوني والشقارة هاي ستوال وقو إيمانية وسيرة هاي ستوال وقو إيمانية إن mid walba waa lagu iimanaya haday shaqaale noqoto haday noqoto wasiirro haday noqoto agaasimayaal haday noqoto meel wal oo ay noqoto oo maskabul oo qaranka Soomaaliland waa lagu iimanaya umad xaqeeda lagu soo qaadi maayo haysan mise أنا عايز بدك وحبه بيجا ما خاطه وابد بدك هي أورورس بيجا قاضي تاريخ ده على سومالي لنا كل هذا هاي يو سومالي أو لنا إما كان كوسارة يا دقي سندون تا حتى كوسارة يا دقي سو والله إن دي عايش يا جان تارك خالص حتى إن دي سارة يا دقي است والله حتيم بار إن توصل يا وحاسكوا هاي ستاندد هاي سن أمك على أو أمطة إن oo British oo biish sheekh saxaq as ku haystaan oh
أنا قاعد تستنى واحد أمد كتيرين إيه بريجيست شيء عن تسيب عن بريجيست تاريخ الصومال كل اللي زين بنا تستنى طب هي الصومال الحديدي أنت يا صعب الساعة هاي بريجيست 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 في عن بريجيست بلدي جو حسكو هستاني لما التاريخ كله يجيبه. لقاها ده فكر واي وأنت تقول لي: "أنا أعرف أنني أنا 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 أعرف والله يا قناعين دوتان مرك تاريخ رصو هذا القاضي وان ور ويدك إما كبس سود بيا عي سوكرة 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 وح أمي تك هاي ذنب أنا ودي شيء جناه طبعا أنا وعاوي بغيس بغيس سوريا ويا عيني بدي بدي كامل وارتاريخ دين بغيس سيدي تايه اما
ama doofa waa taasidii dhalan ugu leedeen war jeegaanti meeday sootii aan iskaga taag lahaa yaa jeegaanti meeday waa jeegaanti meeday jeegaanti meeday dhegeysta sheegaanta dhadigii ha dhegaysato taariikhdooda weliba qaar kalena waana soo wada kuwii runta ahaabaa weliba soo wada waa geesi waa ku salaamay aad baa ku salaamay ilaahay mahadi waa ku salaamay kolkaaga sharaftaa saarnaato muwaadin xalaala tahay ciidiisa dhulkiisa dadkiisa u haya magalasa jacayl iyo magalasa iyo muxubo wuxuu arkay khaladaadka iyo dulmiga adigoo dalkii hooye jooga ayaa xamili waaye macadala waa anagoo fog caruurtii yaraa iyo dadkii waaweynaaba xamili waaye kuwan caruurtii shan jirka xamili kari weyda jeegaantan marka waxa weye fursad qaaliya weeyaan in iminka maqanasa adduunkana iyo dadka gudahaba maqanasa la isku xidho oo ee dalka u dhashay dal ciidda leh si dalka ugu xaran lahaayeen jeegaantan aan xishoonaynin aan khajilaynin ee aan dhiigay muwaadinnimada lahayn ee lamoodo cadownimadooda halka dhaaftay la dagaalanka biyaha la dagaalanka caqliga la dagaalanka fikirka la dagaalanka kalluunka la dagaalanka dhagaxa la dagaalanka ciidda wax alla iyo wax reebteen haba yaraatee sanadka maanta soo jirto kalluunkii inda tooshliiba ka nabadgeli waayey markaas ha marka waxa weeye aljihaadu xaq
جهاد كنوا حق مركو النبي عليه الصلاة والسلام يقول حتى قرقا قلقوا يماطوا يا هنتي هذه عرض قاقا يمالكا قلقوا يماطوا جهاد كوا حق ما قلت أيه مركز اللي ما كان والحمد لله وانكسرنا وارتوا وحقوا بشارينا يا إن الحمد لله أرميه استدبد أوردن أنا كرت عن صحيحني الباب هذا وصل لابني دولة عصب سمالة يونات فرونت إن هالقلب فربضن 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 قشي ولله الحمد لله بكل شكر لله يكون قولي سيستي المالين دو أرك الدوطان يا مقلسة يضو أدوك لقاء قوصدي نظام كل ما يشكت شراء الماء لوات كي سكر يباها مسبي حين وحويا وانيكي دالك يعيد يددك نسكو دري اي بوبي اي ليك كدشتو شقيي اي حارانتا إلا انتو كدقى يسقي رير كيسو والله إنا ميل سكوي مانيني سومان لانو حرا كسول لحكورونا يا كسول لحلاكان انتا مقرانسا كوبر باري يضو حرا ندوني هادين لين مقرانسا يعنو كسومان لانو حرا ندوني لاتقا قبيلة قبيلة يحاشنتي يتوب يتوب يتالي يا بركا لما كانوا يتجه يكون بشاره السوق يكون بشاره صور في عمك وهايا أنا جحنونه وحل عجل وصلت لما تشتو العجل نوع اللي جود حني بيدونك الحمد لله ده وحمر يعني مك ووو يعني وكو عيال خير كنت أفلاك ورسالة لي بيلها جر حجس بيلها عرب أقويه كودي بصور ورسالة ولا شرنا وح صور بعيارة يبينا لكن موسو حلي أنا جو وحلا كل ما سمعنا أنتي بقول يا راتي وحلا كل ما سكار بود لتهلهم تاجي هاي بلا بلا خرافات ويبنيا وسمعنا أنتي واحد كتير أوف أوف بيا كتير ما قرأت وكانوا حوي اللي جب هاي ذيك وح اللي جب هاي إمك إيراد إيراد إمك ديار جرودان حقدين وديار جرودان إنا جحلوه مرك قلن كاجا يو قلن كاجا لقراطة قلمو وفكر كاجا حتى قدمين السلة قراطة قلمو حريتها هذا كان قرارات قالبو يقفك بقران سادون السنين لهل الشلام قرارات قالبو ده والله حبيب معي ديمقراطية دي للشيء اللي هو بين وحبك من الشلام ما قرات ده واحد شرتا إما كعاموي كعشيء يسو ومطع لو تلقى لي إن لو عاويو سيدين عبارها أوكلة عافمات كفي يدور أوكلة وحبرشاد أوكلة بيها أوكلة لما العكسي لو تلقى لي ومطن إني وح لو قبطه أي واحد لو أديك سدي لبا قيبة بارجع قيبنا شجعان بلقو مالجلي قيبنا ومطي كله إيه لو تلقى لي بالقولة تقال ما سدي لو كله في فل هذا ولا عكسي عود لو تلقى لي مركور مالك استأذن كوالا قصود لو أنت لو العك تاب أراه دل كنا نشغل في تدل وأستري وصوت 3 مليون ببحث دل عن أذن كلا قصود العالم كبتشرتو حمان تود يكون ويدا في رش السحاب حمان تود وح مر استعمل حن أو فر حن أو كد ون قرن مر السومالي لا هذا ود ب وما ما هذا أركن وح لا مسيهين يجي با يابسن يجي با سلي يابي أخذ شري ما أركنه متشجعان ما أنت هضلي ما أركنه متشجعان أو عفك صوت تاجي وين وذا خدشين سومالي أنت بكوي راتي مالك استبا ورم با لتاجن مالك استبا قرح با لتاجن قاب كستا ويردو ذي بالقطش شري أود ويني ماركستو بتكود والقار صريعة ما برجنا ما أنت اللي وين وأقول له حسوق كوه برش عليه ماش ببرج شو كتشر ولا لكي حرم ذو كيسو شيء كتشر إلى بقر إلى هما بقرة ماركستو صار صلوا عنايا مركها وحوي إني ما كل ويه برينة ويه برينة أنو كنا وحبا كاغر ما نجحلونه وحن صوت يارني مفاجآت العصر مفاجآت العصر أنا جو الصبح أكل سوني حلك كهوبا أيان كل شيء جيا ماذاش هذا روح بدنا نوسع صوتي كفوا هذا إني ما كان حل شلني هالبحرنا ذهب شيل يلا قط السنينا لعكتينا كإلالية ديار ظهر ده هالراعنا ميديا هو ده هالطاوننا وح كست إللي كفوا هذا سببتك أنت دعوة ما قالوا شيء جيا هرتا أنا جستدحتي في وايجا ممنوع ما تعوضه صح شركة لا ينصب تي الله وايجا ممنوع صح تهاب شيل مع العك لا يصور يوم ما تنطه صح وأمرك الحقيقة قوة هذين صح ها وايو طول مجيء ما كان قاتل انتوا وأمرك الحقيقة قوة هذين طول مجا أي سي نبأ وجا كان قاتل إما كا إما كوحة أين أر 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 خبنا إن
dhamaan leedka ka ahlayda oo dhan ka ahlayd ka leedahay waa tafshiil oo ku sheegaya sax leedka ka ahlayda ee u baxa gacalibaax axmed nagax maxamuud haybi ee koobiya ee sadduka may ee maxamed moogid macallin haaruun dhamaan leedka gabigiisa guddiba la sameeyey arab iyo garxajisa oo wata inay mashiinadii waaweynaa imika keensadaan sax ayaa la wadaa waa si fiican u taageeraan marka waxa weeye sheegaantu iyada ayaa baayac mushtarkeedii siyaasadda soo galay oo ganacsatadan umada kaleba siyaasad ma soo gasho wataa iska ganacsanaysa waaru iyaga ganacsigoodii wuxuu noqday inay ku macaashaan hebelo dalka u haya iyaguna ay boobaan uwakaa inaasu cidle xadhkahayga inayu hargeysa ka baxa ee ilaa burcagale oodweyne ka wareega musabixa ayaa amraga waxaa ii ilaalinay ciidan araryuya ayaa ii ilaalinaya wakaa caqligiisa noqday waa kuwaa hargeysa laftiisa jara kuwaa hargeysa ha kaga tegina goob kastaba kuwii xaafadaha la jaraya inaanan been kuu sheegin ha wada maqlaan kuwii xaafadaha loo heshiiyey in la wada jaro horta ani mid baa maalin jaray ilaahay baan horta jecle mid baa gacanta ku jaray mudaaraag saddexaatankiiibadii axmed nagax iyo maxamuud haybe ciidagalayo carab sariibad keliyay lahaayeen waxay ku taallaa octoobar oo dhinaca maxamuud haybe xigta sax ina xarbi bay uxidhan tahay la xoolo qotila haye waa sariibadii u s a dhistay hey hay-ad baa dhistay ha u s r baa dhistay umadda haye ina xarbay uxidhan tahay intu aqala ka dhistay ba wada qufushay haye meesha dalma jiro khalaas khalaas ma dhawaato wallahi imika sariibadii dib loo furo macala aqaladiisa islaamihii khudradda la keeno oo la furto qasab lagu furto xoog ku fura ha u joojinine qasab baa lagu furaya war waxba laysuma hari maayo sanadkaa maanta sheegaan kursiciida waxaa isula hadaya imika bal gobolada waxaan filaya sidaan filayo inayaandh gobolada kacdoon ka dhacayo iyaguna rag baa ka shaqeeyey sidaan maqlayay arrintaasi dhawaan wey iyaduna way imanaysaa anigu shirkad cusub baan soo fulay shirkadaasu tahay maantaan ku dhawaaqay shirkadeeda cusub waxa weeyaan shirkada investmentka waxa somaliland investmentka kacdoonka iyo mudaharaadka diyaarinaysa maadaama iyagu soo diyaarsada shirkada inay somaliland ku boobaan cidi bay u fadhiisatay anaguna waxaan soo fulay shirkad somaliland investment oo iyagu lacag ku bixinaysa sida kacdoon iyo mudaharaad lagu samayn lahaa marka waxa wey laga baahaya idinka dhammaan iga codsanaya idinku qalbi kaliya daamihiina daamaha galxajisay daamaha carabiya kuwa ilaa shacabka ilaa ayuunku dogo gacan bira ku dhiga jegaan kastoo aashtaan oo ha kaga tegin in nabadgelo kusoo galo isagoo dhaawac qaba haatiga xafidiisa umadii iyagaa isku kiciyay ilaahay baa taa ku dhigayba wallaahi maanta colaada loo qabo sidii mareexaankii berigii si aad barajoogay imika mareexaanka cid la colayba ma jirto imika soomaaliya soomaaliya o dhan waxa wada ogaatay inuu mareexaanka dadka ugu wanaagsanaa imika colaada loo qabo jeegaanta ee siyaasiyiintoodaasi usoo jeediyay ganacsatadoodaasi ilaahay baan ku dhaartay inaad malaynahayn siciido waxaad samaynaa kolley mudaaharaad baa dhacay mudaaharada maalinta u dhacaya waxaad samaysaan dayaal waxa keliya arida waxa weya dayaalada lagula hor istaajiyey maxaa bankiga dhexe dayaalada gududa dayaaladaasu waxay astaan soo samaysa ina leeyahy somaliland ba ayaa lagu soo duqay laakiin maanta waxa ka socda wax somaliland fawaaxashkii ugu xumaa baa ku socda dayaaladaasu waxay noqonaysaa miskiin magaratay marka dayaaladaas wa leeyaa somaliland xaqiisa laga dhaca laakiin maanta tagtaagan mid ka weyn dayaalada yara la suray ee wax xushayn jirtay mid ka daran baa ka jira adii laisku soo galay biyihii oo laisku soo galay arsaaqadii oo laisku soo galay guryihii o laisku soo galay laleeyay kaagna qoduhu ku dhibaaya kuwayna anagaaaaa tegaybaad arkaysa wasiirkii arrimaha dibadda ee ictiraafka loo diray oo leh shirkada dalkan badilaalka ka abaan haystaa dewaa kaade oo waxaa marayo
ayuu kuleeyaa ictiraaf kii waxa keenaysa marka shirkadani ay buurahan iibiso dhulka iibiso taasaynu ictiraaf ku keenayna abuu dadka balta ummada wuxuu ka dhaadhicinayaa ninkaasi waa ninkan wuxuu markii soo ka soo shaqay jiray xawaalad yaro daashiir oo manba ku taala marka ninkaas waa nin wuxuu qaabili jiray lacag uu xafladaha gargaraci jiray baabuurka gargaraci jiray keena lacagti ee xabilaha islaamka uu ruuli jiray magarata marka waxa weeye nin beer mas-uul ayaa xilka loo dhiibay ku soo galay jeel qabyaaladii qurbu ku soo galay aqoonna male arkaysa bal ninka maanta isagoo bal ummada dhan kule ummada dhan baan shirka dilaala oo caalamka wax ka soo iibisa dalkii somalilan ayaan maanta sameeyey oon anagu haystaa buu ku leeyahay weliba uu miidhiyihiisa soo taagayaa weliba ayaa dano taas waxay cadeynaysa waxay cadeynaysaa in horta anigu waxba soo qaban maayo horta reenta mabara walareenta kuniya maaha ilaa cigaal ba ayaa soomaali weyn kulba ku cararaya inay ra-iisul wasaaraha ka doonanaya marna cigaal u noqday may garatay marna cigaal markii yimina beelihii dhan lasku duray kanna kii ugu xumaaya ee dee ilaahay nacay oo garansa oo waxyaalo ku hadlayna iyadoo xdiisoo duco qaadan maayana waa kuwaa dee xaraantaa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 
ku sameystaan ciidda ku sameystaan markaas ma shaqeynayso dhibka hore hadii la oran jiray darigooda dhulka habariyo isbuu la isku tiri dagaalamaya dagaalamay jiraa fiisashii waxa wadana 13 ku deere ee Soomaaliland يحلفوا إقليمينا أيه هذي حبر والسكوها لين السجبوت توكلية أنا أقول واحد السكوها لين جيس كأفريك أوردن مسبح بحوينة كل مقمائي أي سكوها لين يعني ما تشيرتو فنطا مركع كوشي هي أقب واحد بلاي بلاي كفوك أيه أو يردين أو مطاسي حقا يدي توسيين أو نبت galiyadii wadanka iyaga ayaa duminaya marka runta laga hadlo oo cadaalad darro ka bixi waayay iyo musuqmaasuq iyo boob iyo maska boob iyo hanti boob warka soo abluka Soomaaliland waxa ku xirgay samaxay ku soo kordhiyay laba daan daan ilaahi ba ka baq ilaahi ba qareebay oo daamihiin ma garatay oo alxamdulillah goor saxta way barakeysan tahay alxamdulillah ilaahi ba barakeeyay تكلنا وحكم والله ما قدرتي وبالله ما قدرتي انا بين كل شيء هي وحلاله وحهيده حتى فيسك جيجير يالك حافظها سومرت الشعب كيشي والله ما قدرتي هيدهاس وحن كوروا لو بابا يقمرغا ورحبله ما كبابا ما كور وحكر داي ما مش أسوق كده إن شاء الله شيء. أنا سيرة لين هذا معنوي حوري. قبل هي هرجيسة وقروخ ضبطنا ما هبي غربة قالا كلته متب. بلقى. ما كسر ما أنت بتجوا كل هذا أنا قاعد أقدم بروك بنا لينا. قبل هي جوا بدو قالا ضم ما في قانا أنا وقول ديني البحر شيء جين شرتي. البحر بيكون وذي في الصبية مخراطية لا آخر زمان كنت شنا على مدين ساعة عدى عدوك الصوب حيبة أي الدنيا يعني اللي هي المقران سواء وهم مري يفضل يرجع له عدى دولة دوب شكاها غربها يرجع شكاها بايا شكا يا ربان كو أركي دكان خمرية سيدي سيو يا لولو يبين أيو أو توبيا هست ولا حول ولا قوه الا بالله خلاص يا ولامي اللي ساوت شي ذا ارول ما طول وطول والله يا الله سريت الطريق شفت سريت الطريق شفت لح يصط قف او دينت كريستن كقاطي واتبريرود محكمه الرسول توي او جونيو كسو جيده كولبو هي يعني هرجيس مركا ديقته dhinacan waa dhinci islaamka dhinacan waa dhinci yahuudda waxa dambi maxkamada hadaa dhacdo wallahi aadim been yar ku sheegay maxkamada hadaa tagto ilaahay baan ku dhaartay kasadoodii uureeyay baa la keenay kaynintii si uureeyay baa la keenay
والله إنا نبين كل شيء جاهز عيدو وحلا كان كوا أنت نم أنت نم كفستان هبرت على عاشك شجير تطبعني تي في جسك طوبان أي وحرية هاي بين مش شيء جيو قارجيل وحجيب على كيان هاي ور ور ماشان وحكت عي هنتضع أمتي حقا أبوه بيان طول ميجا كقاعدين يا وحى كقاعدين والله وبالله وطلع هنا بلينا هاي أنا بمت بين سوشيال فولين، أما إنا شارية إنت وصلن عيد تبين، أما قف كلي إنت جوجوين، أي عيال كوجورين، وارد واضح وضنو عسولي بكيسس كاس. وهالسه. والله يبان كل عطينا أنا بين كل شيء هاي، أروح تبعيد الضوء ثم محكمتها حتى بالمحكمتها بلا محكمتها حتى كان، وإلى هي أبو كوكينية. ومتى رعى يهنتها ومتى بوبي يعني وحاسب طول مكك هذا ورم وروا وطن يعني إسلام وحيابها محكمة كتهاجن والله يبلي ما هو إسلام ورسهل بينه نهاي عمل عنتها يو حارنتها إن العنين بينكم يا المرنيبة تقول حرامك فلا وين حرامك كل شيء ما قرص والله بالله طلها واضح بس marka waxa sameeyaysa wadanka suudaanka suudaanka hadal waxa ku sheegay dawladda cusub imika dawladda cusub imika waxa hawlo badan ay wada amu saam badan iyo wax qabad badan fara badan haye waxa laga doonayaa ostamaal 6 لايك اسو حلقة دوني إلى صوت أساسي أدوك هو قصو إن أترو أركسي إن 10 مينت با عيال قص صاري حاجة ده بركان كوشان ماشان تاني ولا نعي كل تيدي بلاي تيدي هاس إيمك بلاد دعائد إيمك بلاد وين ناتي نشوف ما نقع الصبي ونقول هل مليون أربعة كي تعبنا على عصبنا الإسلام مثل فعلا هدوك اللي بفرمي ما هو بن اللي قال إذا كنا بسمات قال الله يستمر يوم قال الله يستمر مشاكل الله فرجع الله ما شاء الله يلا ما يحيى أنا جوا نسكت لي مالها نسعى المسيح طبعا جب فري واحد حفظ ما يقوله ويا أرتي أنا هاي مرة حفظ يقوله فري سوى مانا نن عربين عن هاي أنا دوبين بل أنا جا أدي إيك نك الله ذا حفظ ما يقوله فري مانا نن عربين هين لين قد بقى ولي بقى حاجة صار يا أنا هم بقى كل شيء جيه أنا جا نسعى المسيح ما ورا كر أنا جوا عربي حفظ ما كعرف فري ويا واحد تقول نسكرين حقيقة ما كل شيء وين إسكرانا هنا واحد من هاي بقى حتى أنا هالكلام شفت ضو لا ميدا برتن كده أنا يقول ميدا أي أنا يقول بس هو يعكر هاي أظن أنا يقول نور بعض هذا حبض ما كبر فندور ولا ميدا حتى شفت ضو أول ولا ميد هالكلام يلا وأنا أرى وأنا ذك قاعد كريم هم ما كان كل شيء بقى
inagu dhugdhug isku dhugdhugleyn mayno waan iskaranaynaa waynu iskaranaynaa yaxye waynu iskaranaynaa ma garactii xaamid baa geela iyaga qaada miyaana la galaa waxaanu nahay geedlabka isaaqe wallaahi inaana biyo ku kabanahayn dad lasoo ururiyey oo aanad garanay kuwii dhalinta kacaanka iyo waxaanu kala garan lahay kuwii oromada ahaa iyo kuwii igadahaa iyo kuwii garnaha ahaa iyo kuwii balaayada ahaa iyo kuwii boronka gabagid markii usdhisay cabdidan wuxuu yihi abakor cali ableelo igo iyo udubca dhowr jeesa garnahaas oo aan badiye borankaas kobi agasaanka ree nuux haybta ka ahaada qaar abtirsiimada kaga darsama ree itiya loole buuri qaaraan astaan lagu gartiyo odayba loo yeeli kun qolo abtaa loo yihi inay soo jiitay ablaawaa la biirsiyo kuwa ahelha moode nin weliba abiyi wuxuu dhalay la arki doonaa inta odayga laga beeray elf ma gaadhaa buu subxaana wax inaan idinlabaha kuwa waxaan caytamay ma waa waa dadka cabdidaan noo sheegay qof keliya oo maanta qoladiisa kuu sheegay haddaad taa qoladaa sheeg bal waa kuwaas ummadda u sheeg qoladaada halkaa carar ku qor halkaa bal waxaad tidhaahdaa jilibkaa iyo jilibkaa iyo jilibkaasana kuma dhaca inuu qoro kuma dhaco ilaahay baan ku dhaartay inaanu iscaddayn karin sacad muuse ciddu ku yahay ciddu ku yahay ciddu ku yahay jilibku yahay inaanu caddayn karin baa wallaahi run baan idiin sheegayaa waa balaayo milal oo lasoo ururiyey ma odhan kara ciddaasana ableelo foqol ableelo yani sacad muusaan ahay waa magac unbaa loo dhiibay magac unbaa loo dhiibay bal cidduu yahay laakiin wallahi inaanu sheegahay inaanu odhan karin cintaas ahay anuu nin carabaan ahay nin celi carabaan ahay waan kuu sheegayaa nin celi carabaan ahay nin maxamed celiyaan ahay nin abakar axmedaan ahay nin haashinaan ahay ma sheegi karo qoladu yahay wallahi inaanu mid sheegaya halkaa ku jirin waxaa halkaa ka caytamayo dhan bilad baan siin lahaa weliba xaal baan siin lahaa hadday sheegaan cidda ay yihiin waxay odhanayaan sacad musaan ma war sacad musaa ku hoos dhuumanina bal sheega cidda aad tihiin iyo jilibkaad tihiin wax badan baanu qarinaynaanu xishoonaynaa ururs miidhan iyo orfala miidhan iyo balaayo iyo baasoo miidhane bal cabdi guray inaadeer cabdi guray waad mahadsanta iska kaxay anigu weligii khabri ma cabin ilaahay baan kaan ka magan galay sacad musamihii sacad musaha waxyaabaha cabo oo ilbaxaya anuu arabada waan ahay inaadeere ee cabdi gurow bal adigu isku ka sheego bal sacad muuse bal hoos u yar dhaafin yar ma sheegi kartidee wallaahi inaanad sheegi karin ciddaa tahay waxaasoo midhan baa doonaya inay habeen oo dhan la murmaa oo magaracatii xaamid iyo balaayo iyo miidhan ayaa doonaya inaan lasoo murmaa war waxaan aan iska wada blogno aan dhiiggiisa aqba ku jirna ururiska ah iyo ma sheegi kara sicidow iyo intiina kala dhegeysanaysayba idinkaa noo maraga bal halkaas nin odhan kara jilibkaasana jilibkaasana hay ma jiro waa dadka waddanka haystay waa waxa laynoo soo urursaday waa ummadda laysku keenkeena waxaas wallaahi inaana sheegi karahay waa cabana cabdallaan ahay buu yaxye waa cabanahay gooday gebigan cabdiidaan bay ku jirta wallaahi da laxaadka ka fadhiista waa kuu sheegayay subxaan suu sheegan waa igo waa kuwa cabdidaa sheegayay igada cabanowday waxaa la sheekaysan yahay blog baan ku saaray haddaad igaba noqotee fuck you
وحصل ربنا صور نوش نوش نو دوني أنا مرمى وقيمة كذا يعني تعاو حلصهم رميو قرآن شخص تعاوه أما عربا مدك الحجز وحصل ربنا الله يمني أنت صيغ أشرف وع يعني منين عربا نصهم رم منين قر حجز عيا عيا أشرف وعيا ورورس وطلع سكوك كان ربط بمجلسات ما يمرون يوم وحنا رانا يا كما يجي كل عبد ذا المكان صار يا يركض بعدين صار يا سجنا بفلح دقيقة هسه ما تركي بوسنا تري برق تبين الرجال وحطي بلع لها عين بفلح دقيقة هسه ما تركي بوسنا تري مرك الله يسكت صوب حي بغير ما كاهي لا تذكر كلام بدون ذكر شمر شيء عبارة وتدي هراء تذكر كلام وحوم باو بحي باقينا هراء وتأتي تركي بهجو بور كلور شو يجي يبرع اسمانا ذا بربوران وأبركم مطالب بعد يلون تريها سكتروا بقصر اللي بعنا أنا بدن أنا بركم لأن كي بدي يتعشيت أنا بس كل لاعب تري وحنا هبور كفوق صدق حتى بقر كرير هذا كرلان لكن ما بيننا بور لما تطمع قامه وكبر رانا وحس من اللي هو بور كتير دو عبد جاي سمنو كلي أنا قفل الساعة بس كي بجس والله أنا أتكلم ودري هاي سمنا كفلا كيف يقوله؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي يا بني السلام يا وحدي ليها بيونك سن. صاحب وكسي بحي عبد الله هاتري شوف ذو مح لما حكوا ودوه وبلاي بس يروح عصو مرنا. وح الله روح عشان كرامة. مثلاً إما كمر كان يجب تقولوا يكين أي شيء ووضع الحين بقى مثل كذي كمتشو قدي ويا أنا وان شارب عن هاي وان وسني عدقنا وان اسمه قانا كيف تيل بان اسمه قانا قلوا يمكن حبر يونسي يكتر خيانه قلوا ده حبر يونسي أيوم بك أيوم بمر يكتر وصل بلا مر مر معنا أنا وان سكرنا هنا كويس كويس بان سكرنا هاي تيل بان سكرنا هنا كويس كست أوسع أدموسع خير أما الله بدر خير أما صدق خير خير كتيرة والله ها إن هالك صوت حب مو بنبارة دي صوت حب دورة ليس نبارة هالك مستوى قري دورة ورس كير عليه وحكي بقول سنين والله يعني ركب إن شاب قد تبر كذا فرها تانك على سك صوت حو أنا أربعة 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 وحقيقة إلى هاي يوم خير سعد مستوى أم نظيفة كتاب قرآن كمر يعين أنا كتير خير كأوير سعد سهل هل بلا بلا كلا كتير هل كتير بوك كلا كتير حتى أنا هل كاكو صوته فرق بدن بعد يلا ما يجوه ضفور الدورة وحبيب بقى كده عدوا تبطلك مركبون سكاء مستين ما يروح مستين ما بل ولي بس كاء مستين يجي بقى نقول قضية وان يدين صوب بلن بان يدين كقاضية جيب كاستو أوسع عد مصاعين تريري كتيرته هنا هل كاستو لك بالمر كان على السودان كود وكود انت لويرو عرها بيني كرو انا قوان استقالنا لانت اوضيق لك بير الف مقالان تعبدي ذا شيقي بقولك اينا نقاري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اذياد بادي السلام يا صاحب